شركة System Technology Services STS ايه حفلات بلاران او لغفوري حارون تيدا عصب ايه مغالا دا مقدشا عاسما دا صماليا كوصو باندكتاي اديجي عسريا او مركي او غوري لكينا قدها صماليا هورينا اللوغا استعمالي جري ودمالا هوري او مري بلسا شركة STS هادا اي كنتي قدها صماليا غارهان مغالا دا مقدشا عاسما دا صماليا مدحدا ايه مامورك شركة STS ayaa xafladan ay ku qabteen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa ay ku soo bandhigeen adeegyada casriga ah ee xilligan ay soo gaarsiyeen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya kuwaas oo horay looga isticmaali jiray wadamada hore u maray waxana madaxdu ay sheegeen in muddo dheer oo baaritaan ay ku wadeen magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo sida looga hirgali karo adeegyadan cusub ay u soo baxday in xilligan ay tahay lagama maarmaan in gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya adeegan casriga ah la soo gaarsiiyo xarunta dhexe ee shirkadda STS ayaa waxa ay ku taalaa magaalada London waxana sidoo kale shirkaddu ay xarumo ku leedahay magaalooyinka Dubai iyo Nairobi haddana waxa xaruntan cusub ay ka furatay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxana madaxa sare ee shirkadda Ahmed Abdulla Ali uu soo bandhigay qaabka ay shirkaddan ku aasaaseen iyo sida ay ugu suurto gashay in xilligan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay ku soo gaarsiiyaan Ahmed Abdulla Ali ayaa sheegay in adeegyada casriga ah oo ay keeneen ay ka mid yihiin adeegga loo yaqaano kaamirooyinka CCTV-ga kuwaasi oo hab casri ah ku shaqeynaya isla markaana qofka isagoo ka maqan gudaha dalka oo kula socon karo waxyaabaha ka soconaya goobtiisa ganacsiga iyo qofka xilligaasi ku sugan. Waxaan rabaa inaan wax yar iniga xuso kambanigan la yiraahdo STS. Kambaniga initial namekiisu waa STS, full namekiisuna waa System Technology Service. Hadda waa la dhahayaa Basic in London, laakiin waan rajeynaynaa insha allah in la dhaho basiskiisu waa Soomaaliya. Markii horeba inagaa ka dhignay for some reason, haddana inagaa soo wareejin doono halkan ka dhiga doono insha allah bina kariim. Kambanigu wuxuu ka dhexeeyaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhammaantoodna wada IT ah. Dadkaas un baan qayb ka ahay. Fikirkii uu Ingiriiska ugu xoogaystay aniga keliya ma aanan lahayn 7 nin ayaan ku bilownay. Nin waa uu naga dhintay, allah uu naxariisto. Waan jeclaan lahaa maanta inuu garab taagan yahay, laakiin jannadii fardo insha allah ka waraabiyo. Nin aad u sharaf fiicanna wuu ahaa. Lixdeenii kalena weli waan joognaa. Tiim kale oo dhex nooga soo biirayna way joogaan. Kambanigu qaybtiisa London iyo qaybtiisa Soomaaliyana way kala madax bannaan tahay. Soomaaliya nimanka jooga shaqadooda iyo go'aamadooda ayagaa iskale wax kala quseeya halkaas ma jirto. Walaalayaal, mar kale iyo mar saddexaadba waa inii mahad celinayaa dhammaan. Laakiin waxeenu waa item security ku sababsan. Securityna waa wax lagu ilaaliyo, waxaasuna ma ahan wax dowlad iyo dagaal iyo wax looga hortaga keliya ma aha, ee waa wax qofku xitaa hantidiisa uu ku ilaasho karo. Dukaankaagii maanta aad ka tagatay qof baa jooga, qofka jooga iyo dukaankaagii xaaladiisa dhaqdhaqaaqiisina la socoto. Waad u baahan tahay laba siyaaboodba, as software ahaan iyo weliba xitaa aragti ahaan qofka inaad aragto. Labadaba way u baahan tahay. Waxyaabaha aan provide garaynayna ayay ku jiraan insha allah. Kambaniga shaqadiisu waa products and services waxaa ku jira 2 sano oo garantiya wax walba oo aad dukaankeenna ka qaadata ama anagu aan kuu keenay. Laakiin waxaan isku dayeynaa serviceka aan gacanta ka sameyna xitaa 1 sano ayuu garanti wataa. Macnaheedu waxay tahay shayga inagu aan kuu samayno wixii issue ku yimaada within 1 year kaas gudihiisa adiga korkaaga ma aha, waa anaga korkeenna. Productigeena required information kiisa waxaa ku jirta itemka haddaad naga gadatid oo anagu aanan xirinin wuxuu leeyahay 1 year. Haddii aad naga gadatid oo anagu aan xirinana wuxuu wataa 2 sano ayuu wataa. Nimankaas Injineer Axmed iyo nala joogana waan iyagana waan u mahad celinayaa. Injineer Axmed waa tiim yemeniyiin ah, waxaa naga dhexaysa wada shaqeyn related to inagu waxaan samaynaa albaabada hoteelada ayaa waxaan ku sameynaa system loogu talagalay management iyo door log la yiraahdo system ah. Sidaa darteed waxaan ayaga ka codsanay maadaama ay shaqadan professional ku yihiin inaan partner noqono oon annaguna qaybteena qaadano iyaguna qaybtooda qaataan, iyaguna albaabka ay jaraan oo sidii originalka aheed ay u jaraan, inaguna defacekii loogu talagalay
oo aan customer-ka ka iibinayo aan ku xirno. Sidoo kale dadka ka soo qayb galay xafladan oo isku jiray marti sharaf iyo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda ayaa waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan qaabka ay u arkaan shirkadan iyo xilligan waxa Soomaaliya ay ku soo kordhi karto. Waa wax la mid ah waa technology aad u cusub oo haddana oo yaani oo bulshada oo xogaa waxyaal badan ay u fududeynayso dhinaca security-ga dhinaca hadii la yiraahdo maxaa laha alarm system-ka dhinaca CCTV-ga marka waa alxamdulillah maanta haddaan baarkay shirkad oo waxaan ku takhasustay oo meesha magaalada Xamar Egg 40 waa wax shay oo aad weyn oo macnaha oo aan leeyahay macnaha horumar oo maanta magaaladeena ay gaartay waa alxamdulillah yani aniga farxad gaar ah ii tahay maanta iyadoo labo farxadood oo maaragtay hal mar ila kulanta ay tahay inaan marka ugu horeyso dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho aan ku suganahay marka xigta shirkadan oo aan muddo badan la ahaa macaamiil saaxiib goona ah wax badanna maaragtay shaqooyin si dadban iyo si toos aan wada shaqeynay in maanta saldhigeeda magaalada Muqdisho inaan qayb ka ahaado furitaankiisa aadan ugu faraxsanahay waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Axmed Axmed waa shaqsi dhalinyaro ah runtii hal abuurkiisana aad u fiican tahay runtii maanta sharaf ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka shirkadda tiknoolajiyadda iyo qalabka software-ka system security service STS waxaan ku faraxsanahay yani dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddanka dibadiisa wax ku soo bartay inay yani dalka inta ku soo laabtaan ay maal gashadaan fursadna ay u abuuraan dhalinyarada kale ee tiknoolajiyadda casriga ah baratay runtii muddo yani hadda bil ku dhow oo ay yani magaalada xafiiskooda ay ka furanayeen aniga ahaan waxa ii muuqatay in dhalinyaro ka badan yani konton iyo dhowr qof oo isugu jira dhalinyaro software development-iga iyo tiknoolajiyadda bartay ay shaqaaleysiyeen marka waan soo dhaweynaynaa waxaana dhiirigelinaynaa yani dhalinyarada qurbaha wax ku baratay inay waddanka maalgashtaan horumar soo kordhay marka annaga haddaan ku hadlo magaca wakiilada duulimaadka waa shaqaan aad ugu baahannahay dhibaato badana waxaa naga haysataa xilli diyaaradaha ay kacayaan iyo markay yimaadaan iyo qaladkii cidda leh marka ilaahay maadiisu caa maanta inaan xalka ugu weyna u helno aan heli karno airborka waa inaan geyn karno tiknoolojiyadan in airborka aan cadal loo gudbiyo si loo ogaado baarka la yara diyaaradda xilligay kacday xilligay timaado runtii waa u baahannahay dalkanagu horumar badan u baahan yahay ninkaas dhalinyarada oo soomaaliga oo saaxiibkeena waxaan rabnaa inta halkan fadhidii inta codka naga maqlaysaba inay ka faa'iidaystaan shirkadan waa shirkad loo baahan yahay haddii aan akhriyey waxay qabanayso waa wax aad iyo aad u baaxad weyn runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad oo daily activity-gaaga waxyaabo badanoo saas oo kale ah oo anaga laftirkeena qaybo ka mid a naga dhimanayeen ay nagu soo kordhiyeen oo uga mahadnaqaynaa waxaana rabnaa diyaasbarada xoogaa waxaa lagu xantaa inay cararaan haddii ay qaraxyo badan arkaan inay is-adkeeyaan kow because anagii waa la joognaa oo aysan diyaasbara naga noqon waxyaabaha kale oo ay u baahan yihiin waddankana in maalin walba lagu daro oo wixii aad soo kordhisid in la sii joogteeyo marka annagana waxaan rabnaa inaan insha allah garab idinka noqono أن نشارك أخواننا الصومالي في أعمالهم وأفراحهم وأتراحهم ونحن أصبحنا بلد واحد وأخوان كما يسرني أن أهنئ وأبارك لشركة سي تي اس بفرعها الجديد في مقديشو وأتمنى لمقديشو المزيد من الأمن والاستقرار وللشركة من التقدم والازدهار وشكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن كسر مقديشو حقيقة مقدش الكيبل في اس تي اس و لابد كان بني حقيقة اس تي اس انا وكان مقدش الكيبل اهان حيالة بدن عن مولا حياة صوت حتى وحان سمي سرنا حفيسي عصر حفيسي عصر ولا سمي تر حفاية وتحايل labada dhinacba sababtoo ah waxaan u baahanahay cc cameroyin oo waxyaala badan aan isleynahay oo idinka hadlaabi lahaayeen hadhow marjac u noqonaya macnaheedu waxay tahay inaad soo heli karto haddii qaladaad ay dhacaan
waxaan filayaa waxaan markii intii STS oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dalalkii boqol